رئيس الوزراء كحيان كدال كمهدي محمد قليت قدر أيها كقب قلي مناسبة حريق اللوغة جرية وزارة قرشين حكومة فدرال كآها سوماليا ودسمو عصري اللوغة سميي رئيس الوزراء كحيان كدال كا أيها داه فري مشاريع الدب وعصريين تقلب كمامل كهودة حكومة فدرال كآها سوماليا وحانا وشيغي إن مهيمو تهي دالكا إن مشاريع دان كلادو بان دب لوغو ديسايو حرون تقلب كمامل كهودة ay tahay guul u soo hoyatay Soomaaliya isagoona sheegay in garoomo diyaaradeed oo caalami ah laga dhisi doono gudaha dalka ra'iisul wasaaro ku xigeenka dalka ayaa sheegay in garoomaha diyaaradaha kale ee caalamka ay yihiin kuwa ay gaareen hase yeeshee Soomaaliyana ay arintaasii gaari doonto sida uu hadalka u dhigay raanti farxad weyn bay noo tahay maanta inaynu daah furno hay'adda saadaasha hay'adda tourist awada rayid ka ah qalabkeedii casriga ah ayo aad u heersanayay waxa ku shaqeynayso laga shaqeeyay qalab sare oo ku shaqeynaya ah ee socodka aynu maanta marayno inaynu dabaaldegno oo ku beegan maalmihii lixdan gurrada xurriyadda Soomaaliyeed waxna waa qayb weyn baa ku lahaydeen oo idinka buduub ahaa ilaa burburkii dalka inaydu gacanta ku soo haysaan hantidii ka soo shaqeeyaan intii ka dambeysay 2000 ilaa haddana gaaraysay waxaan xasuustaa 2017 markii dawladdu madaxweyne farmaajo la doortay xukuumadda la dhisay waxyaabihii ugu horeeyay ee golaha wasiirada qaybihiisa kala duwan ay ka shaqeeyaan oo tubta dhaqaalaha ay qayb weyn ka ahayd halkee baynu ka maraynaa tuurista hawada awoodihii ay qaran ahaan lahayn halkeedii maalin kasta oo xala shir ayaan yeelan jirnay benchmark check la eego halkeen marayna maanta wasiirka marka warbixin jiray masuuliyiinta wasaaradda Nairobi uu shaqaale kula kulmo la kulmay kaawa iyo xafiiska Nairobi tago Canada la kulmay kaawa xarunteedii isagii masuuliyiinta kale ee wasaaradda mar walba madaxweynaha runtii iyo ra'iisul wasaaraha si dhow ayay ula socdeen ugana warhayeen in aynu xaq u leenahay qaran ahaan inaan cid kale noo maamulo arrimaha uu ka sheekeeyay wasiir Omar iyo Axmed Baay ka sheekeeyeen kuwa naga hor yimid hadbana tala qaran sidii looga gudbi lahaa iyo halkii looga gudbi lahaa laga lahaa ay ahaayeen waa tan la soo wareegnay hawada madaxweynuhu noo daahfuray maantana aynu marayno heer dhismaha la casriyeeyey iyo xarumaha waaweyn oo aynu ku shaqeynayno qaybaha kale dowladda iyo wasaaradda duulista qudheeda iyo gaadiidkaba aynu marayno waan gaadhi doonaa heer madaar weyn oo caalami ah oo magaalada ka baxsan aynu dhisno waa inay istaashaa Soomaaliya way u qalantaa guud ahaan madaaro badan oo aynu meelaha kala duwan maadaama halbowlo weyn aynu ku jirno caasimaduna madaarka ugu weyn ay yeelato sida caasimadaha kale adduunka madaar ka baxsan oo caalamiya oo qaadi kara duulimaadyo fara badan waa tii markaa Axmed uu ku warbixinayay taraafigga ina maraya ee hawada inuu aad u badanayo markasta oo sistamka aynu ku shaqeynayno iyo awooddeennuba ay kobco marka madaar weyn oo caalamiya oo u qalma gaadiid inta ka badan oo ku xidha yimaada isaga kale goosha adduunka dhinaciisa gale oo barbar socoto adeegyadii kale ee aynu qaban lahayn shaqo abuurkii barbar socdo horumarkii dhaqaaluhu isaguna barbar socdo kaargoogii keeni kara waa halka aynu higsaninay insha Allah inaynu gaadhno maantaba halkan aynu joognaa haddaan soo gaadhnay balaqaantii madaxweynaha iyo xukuumadda ahaa waynu sii ballaarin karnaa amniga inaynu ka shaqeyno inu ballaarin karnaa haddii waddankeena Soomaaliya deganaansho insha Allah waana helaynaa maanta iyo shalay aad bay u kala duwan yihiin waa waddan isku filnaan kara khayraad kala duwan oo badan leh hadday bad tahay berri tahay xoolo tahay dhinac walba tahay waa waddan nolol aan meel kale isaga loo soo raadsan doono insha Allah aan meel kale dadkiisu u raadsan doono waxa ka mid oo kale Soomaaliya la inaynu hawlo fiican baa ka socotay oo wasiirka madaxweynaha ra'iisul wasaaraha kulligeen xukuumaddu ka qabatay waxaan dhiirrigelinayaa intaan muddo-xileedku dhammaanin insha Allah iyadana inaynu innaga maanta marayna inaynu liisan bixin karno madaaradeennii certificate bixin karno bayloodadii iyo injineeradii aynu bixin karno waxaasoo dhan waxaa saldhig u ah siyaasad cad oo degan in la helo iyo shuruuc dowladnimada sideedaba iyo institution-kii hay'adaha dhismahooda waa in siyaasadii jirtaa degan waa in shuruucdiina jirtaa aragtida madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waxa ay dalkani waa in siyaasad cad uu ku shaqeeyaa shuruucna la dhisaa
waa ogtihiin golaha wasiirada ilaa 2007 intan xasuusto ugu yaraan sharci ayaa 3 sano barkii aanu hadda joognay maray hadayna ka badnaynba iyo axdiyo caalami ah oo waaweyn oo golaha maray oo iyagana aynu qayb ka nahay ku talagalkaasi waxa ahaa siyaasadii hay'adda laga shaqeeyo sharciyada dhismaha hay'adda dowladstan ay laga shaqeeyo maanta hay'adda dhismaheedu waa arkayna qalabeynteeda halku marayo axmed dikhaate madaxweynuhu ku joogaa iyadoo sharciyadaas lagu shaqeynayo regulation ay imanayaan si faahfaahiya marka aynu ka wada shaqeynay qarinimadeena baarlamaan xukuumad shacab dadweyne iyo muwaadin kasta qof kasta xil baa saaran shaqaalaha si u soo dhabar adeegay ee ka soo shaqeeyay Nairobi soo wareegay ee ku dhiirday inay ka shaqeyn karaan caasimadoodii dalkoodii ka shaqeyn karaan ee ku dhiirday inay hadda shaqada wadaan aynu indhaheena ku saarnaa wiilal iyo gabdhabar ahaantii haddaynu gacmaha isqabsano meel ka sii duugsan halkan baynu gaari karnaa madaara caalami ah oo waaweyn ayaynu dhisan karnaa diyaaradii Soomaaliya Airlines ee sumcadda adduunka ku lahayd baynu soo celin karnaa hay'ad lagu naaloodo lagu soo hirto oo weyn iyo wasaaraddii hagaysay siyaasad ahaan oo ballaaran baynu samayn karnaa marka waxaan la yaqaan balyo Cumar Yuusuf Maxamed raadiyaha iyo telefishinka City magaalada Muqdisho.